waxaynu ku jirnay iyadaynu ka soo baxnay qaswatu khaybar iyo dagaaladii ugu dambeeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku furtay meelihii ay nimanka yuhuud la odhan jiray deganaayeen. Waxay culimmada taariikhda qoraa sii sheegaan ama sii tiltilmaamaan oo kale qaswaad yaryar oo khaybar iyana uun la socday sida fadak oo meel yaro iyana waxoogaa yuhuud ay deganayd ahayd oo kadib markii say sheegayaan culimmada taariikh nabigu calayhi salaatu wasalaam khaybar furtay oo cid u diray oo iyana heshiis la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo sheegaan waqco yaroo iyana ka dhacday meel ladhaha waadi lqura oo iyaguna uu nabigu calayhi salaatu wasalaam furtay. Weliba waqcadatan waadi lqura ka dhacday waxay tilmaamaan markii ay meesha yimaadeen bay nimankii yuhuud ahayd gamuunna kusoo ganeen, dabeetna midcam nin la odhan jiray oo addoommii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhintay bay yidhaahdaan. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen hani'an lahu biljanna, kaa janna u sugnaatay. waxay sheegeen riwaayadku markaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kalla walladii nafsii biyadi ina alshamla latii akhadaha yowma khaybara min alghanaim lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara, kadda inuu janno galay ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee shamladii ama marada yarayda uu qaatay khaybar maqaanimteeda uu ka qaatay iyadoo aan la qaybinin, yacni quluul baa jiray, waxbuu qaatay aan qismadii gelin, taasba iyadoo naara iminka ku ololeysay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. dadkii markay warkaa maqleen nabiga waxay u keeneen iyagoo bishiraak shiraakeen alaab yaryaroo maalintaasi la qaadqaaday wixii ka socday. markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska bukhaari sheegaya wuxuu lahaa shiraakun min naar shiraakaani min naar, waxay keenaanba waa intanoo naara iyo intanoo naar uu ku tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. yacni shareecada waxyaabaha xaaraanta aadka weyn waxaa ka mid a ghanaaimta muslimiinta inay cidi qaadqaadato iyadoo aan qismadii ka dhicin waa quluul ama waa shay aan diinta ku bannaanayn. waxyaabaha ay culammadu sheegaan maalmahaas waxaa ka mid a iyana tayma meel yaroo la yidhaahdo oo iyana ay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam bay isu dhiibtay. cala kulli xaal, nabigu uu soo noqday, soo socodkii uu kusoo socday madiina aynu lahayn waa waqtigii ay baratamayeen salamat ibn alaq wacya ninkii kale iyo wuxuu nabigu soo marayay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam meelo yaro dhaadheer, iyagoo dadku qaylinaya qaar ka mid oo allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah la qaylinaya. nabigu wuxuu ku yidhi war naftiina dhowrsada, uma yeedhisaan mid dhegala iyo mid maqantoona, yacnii allaha subxaanahu watacaala alla hadlaysaan asamina maaha, mana dhegalaa mana maqna, innakum tadcuuna samiican qariiba, waxa u yeedhaysaan alla idin maqlaya oo idiin dhow ee aayar iska wardiya. idan fi shariica dadku waxa ay la qayliyaan ee adkaarta ka mid ah meelaha ay soo aroortay mooyaane dhulka kale waxaa fiican siduu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam in la yeelo. meelaha ay soo aroorto qudhi inta badan waa xajka, labayka allaahuma labaykta intaa lala qayliyo waa soo aroortay. laakiin awraadan kale dadka muslimiinta uu wardinayo qofku ama allahu akbar ha yidhahdo ama subxaana allah ha yidhahdo ama laa ilaha illa allah ha yidhahdo inuu aayarkiisa iska wardiyo oo aayar iska rogo, saasba sunnadu ku jirtaa. saasi daraaddeed buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam cid dhagala uma yeedhaysaani iyo cid idin ka maqantoona ilaahay waa samiicun qariib, waa mid idin maqlaya oo idiin dhow ee aayar iska wardiya buu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. waana taynu soo marraynu dhexda markii lasoo socday habeenkaasi abu bilaal ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ilaali ciidanka, bilaalna waa luloday, dabeetana waataynu lahayn xataa salaadii subax baa ka tagtay oo goor barqaa baa ciidankuba toosay, maca nabiga calayhi salaatu wasalaam goor barqaa baa la toosay. dabeetana wuxuu yidhi meeshan inaga tallaabiyo waadiga kan aynu salaadii subax baa inaga tagtay, intuu ka guuray ayuu meel kale ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. ghazawaadka ama dagaalada la sheego sanadkaasi toddobaad waxaa ka mid a dagaal la yidhaha ghazwatu dhaati riqaac. ghazwadatan muwarikhiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan waqti hore inay dhacday banu nadir iyo khandaqa dhexdoodii sanadkii afraad iyo meelahaasi ayuu ku sheegaa ibnu isxaaq iyo ibnu xibaanna sanadkii shanaad buu ku sheegaa. laakiin waxay u dhowday sida bukhaari sheegayo inay waqtiga kan dhacday khaybar dabadeed, waayo waxaan leenahay ghazwadatan waxaa ka qayb galay rag ka mida raggii kasoo noqday hijrati alxabasha, xabashida markii loo hijrooday raggii soo noqday abu muusa alashcari. abu muusa alashcarina waxaynu ogeen inuu yimi maxay khaybar,
waxa kaloo la sheegaa inuu ka mid ahaa ragga ka qayb galayay, yacni rag ka soo noqday ama Khaybar dabadeedii raggii yimid rag ka mid ah ayaa ka qayb galay baa la yidhaha. Saasi daraaddeed Abu Hurayra ka qayb galay baa la yidhaha. Abu Hurayrana waxaynu naqaanaaba waqtiga Khaybar buu soo islaamayba. Kuwaasi waxay caddaynayaan axaadiistaasi Bukhaari iyo nimankaasi ay ku jiraan inay ahayd waqtigan dambe. Iyada lafteedu waxay ku saabsiisanayduun nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horeyn dagaalada tan saddex kooxood bay sayeen. Kooxi quraysh bay ahayd, oo quraysh waqtiga kan waxaynu leenahay waxaa lagula jiraa muhaadana heshiis. Heshiis 10 sannadood in dagaalka la dhigaa baa lagu jiraa weli, oo sulxu xudaybiya ka bilaabmayay. Qolana yahuud bay ahayd, oo yahuud macaaqishoodii ama meelihay deganaayeen dhulkii ugu dambeeyey waa Khaybar iyo agagaarkeeda intan deganayd, oo tan laga soo takhallusay, oo iyagana waxaad moodaa in meel la iska dhigay. Kooxda hadhay waa niman Qatafaan la yidhaahdo, niman carbeed oo reer baadiye u badnaa, oo xataa suuqa qaar Khaybar raggii lahaan jiray ilaalin jiray ka mid ah, oo Ghazwatul Ahzaab nimankii iyaguna ciidanka aadka u tiro badan ama ciidanka Quraysheed leeg ama ka badan kaga soo qayb galaya. Nimankaasi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan u diray. Iyagu waxay markaa kaga gadisay in labadan kooxood kale meelo loogu tagaabay lahaayeen. Qurayshide dhul bay lahayd gaaro oo laga dagaalgali karo magaalooyin leh, yahuuduna dhul bay deganayeen qalcada iyo wax leh. Qoladani waa reer miyi, ma laha meel ay degaan. Hadda waa nimanka guuraya kolba meel isaga socda, oo wax urursan oo caynkaasi ma jiraan. Laakiin waxaa lagu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladan markaa ciidamo yaryar oo isdaba joogjoog ah oo xamlaatu ta'diiba baa loo diray. Ahlul maghaazi waxay sheegaan markaa inay dhacday sanadkii 7-aad ee hijriyada inay waqcada tani ahayd. Warka markaynu soo duuduubnana waxaa la yidhahdaa waxaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam in niman Qatafaan ka tirsan oo Bani Thaclaba iyo Bani Muxaarib iyo Bani Anmaar iyo niman qabaailkaasi dhammaantood marka la isku daro waa reer Qatafaanune. Qabiilka weyne Qatafaan niman la yidhaahdo niman ka tirsan inay is-uruursanayeen oo 200 nin ay meel isugu ururiyeen oo ay rabeen inay soo duulaan oo kale. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku saaray. Labadii ciidan way istul yimaadeen, waa iscaabsiiyeen, laakiin dhib badani ma kala gaadhin. Walidaalik baa la yidhaha ghazwada tan waxay tukadeen saxaabada baa lagu tilmaamaa uu nebigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, salaati alkhawf 4 ragcadoodna nebigaa tukaday, jamaacadiisiina kolba 2 ragcadood bay la tukadeen. Ciidanka qaybi dagaalka waxbay ilaalinaya frontlinekay ku jireen, kooxdii kale nebiga salaada galay calayhi salaatu wasalaam way la galeen. 2 ragcadood markay la tukadeen bay iyagu dhammaysteen oo baxeen, waa noqdeen ciidankii kala yimi. 2 ragcadood oo dambeeyana la tukadeen. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamay inkastoo salaatul khawf siyaabo kala gadisan oo badan ay u soo aroortay, inay saxaabaduna 2 ragcadood tukadeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu 4 ragcadood bay imaamo wada ahaa oo isagu 4 ragcadood tukiyey. waxaa la yidhahdaa ghazwada tan waxaa dhaatu riqac loogu bixiyey. Ruqcadi weeyaan yani dadabka yar wax lagu kabo ama luflufka yar waxaa loogu bixiyey baa la yidhahdaa, sida uu sheegaya xadiidka Abi Musa al-Ash'ari. Waxaa nagu dhacday buu lahaa 6-6 bay u fuushanayeen, sida xadiidku saxiixa uu sheegayo 6-dii qofba. Saxiix al-Bukhari xadiidku soo aroraa wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahay Abi Musa al-Ash'ari nebigaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam iyadoo 6-dii qofba neef qura ay wada fuulayaan. Yani waxaa muuqata inuu yar yahay waxa la haysta ee la fuulayo. Waqti bay ahayd markaas socod badan ay galeen, dabeetana cagihii baa dildilaacay dadkii. Cagihii markay dildilaaceen baanu maryo yaryar baan ku duuduubanay buu leeyahay xadiiska qaarkii. Wuxuu tilmaamayaa xataa ragga badhbaa sidii loo soconay cidiyu ka soo dhaceen oo cagihii xoog u dildilaaceen, dabeetana maryo yaryar baan ku duuduubanay buu leeyahay. Markaasaa loo bixiyey ghazwadii. Ghazwadii lufluska ama maryaha yaryar la isku duuduubay ayaa magaca meeshaasi ka keentay buu leeyahay Abi Musa al-Ash'ari. Waanata lagu tilmaamo in sida Jaabir ibn Cabdillaahi uu sheegay in waqcadan markii laga soo noqday ahayd, bay dhahdaan xadiidkii kale ninkii reer miyiga ahaatuu helay bay ayuu ku tagayaa sheekha kale inay ka ahay. Ninkii reer miyiga intuu nebigu geedka hoos seexday uu dabeetana seeftiisii xagga sare sudhay, oo nin reer miyi kusoo baxa oo seefti kala baxay oo lahaa man yamnacni minki, yaa iga kaa celinaya Maxamedow haddaan maanta ku dilo. Uu nebigu lahaa ilaahay baa iga kaa celinaya, ma iga cabsanaysaa buu yidhi. Maybu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu dhahaa oo yaa iga kaa celinaya,
nabigu wuxuu ku yiri ilaahay baa iga kaacelinaya. dabeetana seeftii intay ka dhacday buu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. markaasuu wuxuu baryootan buu bilaabay, uu leeyahay kun khayra aakhir, ku seef qaata kii uu fiicnaa noqo. nabigu wuu iska cafiyay calayhi salaatu wasalaam. markaasay saxaabadii ugu yimaadeen isagoo leh ninkan halkan fadhiya saas buu sameeyey. ninkii wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war ilaahay maa shahaadanaysaa buu ku yidhi, tashhad an laa ilaaha ila allah wa anni rasuulullah, ma qiraysaa inaan anigu ilaahay rasuulkiisa ahay, allana keligii in la caabudo. acraabigii wuxuu yidhi, maya ballan baan kula gelaya inaanan adna kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana kuu soo raacin. dabeetna nabigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam, ballankaasaan gelayaa buu leeyahay, shahaadu ay dambaysay inaanan wax dagaala gelin oo ciidan kaasoo kula dagaalamaya inaanan marnaba soo raacin. riwaayadka qaar baa markaa tilmaamaya inuu mar dambe islaamay, laakiin ayankaan xadiidka saxiixa ahi saas buu isagu sheegaya. ghazwadan soo noqodkeedii waxyaabaa la tilmaamo waxaa ka mid a xadiidkii abi daawuud, iyadana waa dhacdadu ku dhacay baa la yidhaahdaa. iyadoo dhexda lasoo socdo ayaa dadkii maalintan la haleelay waxaa ka mid a bay sheegaan gabadh mushrik laga soo qaaday, dabeetana adigu ninkeediibaa ciidanka soo dabagalo ku ballan qaaday dhiig islaam inuu daadiyo mooyaane inaanu harin, dagaalna wuu soo bereeri kari waayey. marka wuxuu iska soo dabagalo ciidanka muslimiinta isagoo eeganaya waqti ay cidla uu yani gaado uu ku haleeli karo. nabigu calayhi salaatu wasalaam markii in badan lasoo socday ee lasoo daalay meel la degay ayuu laba nin, cibaad ibnu bashir iyo camaar ibnu yaasir, labadii saxaabee la odhan jiray, ayuu ku yidhi gaad qabta caawa. labadaa saxaabi baa la yidhi gaad qabta. labada saxaabi way isbedbedelayeen baa la yidhaahdaa. dabeetana mid baa yaro seexday oo muhaajirigii ahaa camaar ibnu yaasir, saxaabigii kalena salaad buu galay. cabaar markuu iska joogjoogay ayuunbu salaad isaga kacay, salaad buu galay. gaalkii ciidanka daba socsocday wuxuu soo socdaba waxaa arkay meeshii iyo nimankii kalena hurdaan, ninkii gaadhka ahaana uu ku jiro salaad. kan gaadhkaaba ka takhallus buu ku talagalay, markaa gamuun buu meel ula soo galayo isagoo salaada ku jiru gamuunkii koowaad ku dhufto. cibaad ibnu bashir salaadiisii kamuu bixin isagoo gamuunkuna ku yaallo dhiigu ka daayo ayuu salaadiisii iska watay. dabeetana kii labaad buu ku dhuftay, kamuu bixin salaadiisii uu iskaga jiray. kii saddexaad buu ku dhuftay, salaadii kamuu bixin, markaasuu rukuuca. dabeetana salaadii markuu dhammaystay ayaa dhiiggii isaga ka dareeray baa wuxuu galay baa la yidhaahdaa ninkii hurday, aduu markaas buu toosiyey. markaas buu camaar ibnu yaasir ku lahaa, subxaanallah, hal laa ambahtani, war ilaahay baa xuma ka hufanay, intay waxaan idhacayeen maxaad ii toosin weyday? dabeetana wuxuu ugu jawaabaa la yidhi, suurad baan akhrinaya, waxaan necbaystay inaan qur-aanka kala jaro. riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan suuratu kahfinu akhrinay. ayankaa ninkan isagoo waxaasoo gantaali ku dhacayso ayuu haddana salaadiisa iska watay, ee uu diidanaa inuu salaadiisa gooyo. inana iyadoon gantaala inagu dhacin baa laynagu taaglahay, war ilahay si fiican isu hortaaga oo uun intaad cibaadaysanaysa ama ilaahay aada baryaysa subxaana wa tacaala qalbigaagu ha soo jeedo, ha xaadiro. waxa ay sheegaan ninkani markaa uu iska baxsaday, markuu arkay in qoladii kale soo toostoosto oo waa iska cararay, saasuu iskaga baxsaday. culamaa taariikh waxay kaloo sheegaan dhowr shay ama dhowr sariyo oo yaryar oo iyana la dirdiray, laakiin waa saraaya iska yaryar oo iyaguna aan sida usii badanayn. waxaa ka mid a bay yidhaahdaan sariyadii uu usaamata bnu zayd ninka intay ishaleeleen ninku tu meesha kaga warwaro markuu seefta la dul koray uu laa ilaaha illa allah yidhi uu ku dhuftay, ee dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, ee uu nabigu ku yidhi aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha illa allah, waa ninka ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa allah le buu yidhi, ilaahay rasuulkiisiiyo qaalaha mutacawidan buu yidhi. markii horeba maa shahaadana in gaalku iyo markuu arkay inaan seefta la dul maray ee aan uu siri waadu go-aysa ayuu laa ilaaha illa allah yidhi, wuu ku celceliyey baa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha illa allah, war ma nin laa ilaaha illa allah labaad dishay. wuxuu sheegay markaasi dhowr cudurdaar usaama, laakiin nabigu ma aqbalin waxaasoo cudurdaara. fahal laa shaqaqta qalbah buu nabigu yidhi, maadaa laabtiisa dilaaciyo eegay inay ka ahayd marmarsiiyo beenbeeniyo iyo inuu darallowa shahaadanayo, maadaa
عينكاسي يالي وحي تلمامسي يعني ديقة مسلم كسيدة هو دقي حتى هنقضى قالك استلي سيني. ولذلك مقداد ابن أسود ما فلا يا صحابي لها إلهي رسول كيسي ونما كان نسهينا هدو قال كنت سافي قل لفته وقعاني تشاره ومرك أنا نلد المرأس هذا كل فويدة هل لا إله إلا الله محايا إليا وحن نبي قولها يسوكو لا إله إلا الله إلا دي لماي ما يسوكو قعاني قويه من نبي كويري وحب الله بدي ليه من نبي كوري عليه الصلاة والسلام يعني وحبت المام يا صحابة قفك لا إله إلا الله له مؤمن كائن لدي لا إني أذكتها دي محكمة سلامية لتاقية باب كان موياني إن سيدي سلاي سقد لا إني قطية آدو أذكتها ساسي دراديد با حتى كاقال كاهان شري هدو كوكا بضاو عين كايدا داني بنانين اللي ديلو النبي قلنا عليه الصلاة والسلام حديثة بدن كنت المامي وارمنين كوشوكو لا إله إلا الله بادشين محاد قيامها كي يلمك لا إله إلا الله تما دمو النبي قلنا عليه الصلاة والسلام إنه قلنا يضال قبه وبين مسلمي هاي أول قي سؤال شهادان يوتو كني بلا يبو صلاة كتري ديلا النبي قلنا عليه الصلاة والسلام مركو كصواب حي dagaaladan yar yar waan oran karno saray aad u tira badan bay sheegan asxaab ee magazi laakiin waan iska soo koobo iska soo dhaafay maadaama aanay ahayn saray aad waweyn ama riwaayad saxiix ah badan aanay ku soo aroorin waxa muuqato in taadiib la siiyay in iyagana la waabiyay nimanka reer baadiye ee qatafaanka u badna ee ahaa nimankii xataa geeli nabiga dhacaan sheegayay salaamad tabnaak waan nimanku eriyay weeyaan nimanka kane nimankaasi in la waabiyay bay u badan tahay markan wuxuu nabigu bilaabay alayhi salatu wasalam dhilqa'da markay soo gaadhay sanadkii 7aad baa la yiraahdaa meelahaasi inuu nabigu heshiiskii uu quraysh la galay waa ki ahaa sanadka dambe inuu soo umro tago umrata alqada umrada culimadu u bixiyeen inkastoo ay fuqahaadu markii hore u abaar ku murmaan ma umro la qalaynayay bay ahayd فقهاد قرن إليه مرميتي هرواتي هلبكي دي وحيد بلق عليه ومقاضاتي وعمراتي حكم كويانا يعني كوه شيئا متكستها تسنت كي مكي لقاري أي نبغ عليه الصلاة والسلام أصى أرور صدي دب إن عمرته وحانو أير دي بالي دي صحابة دي سويحي سلح حديبية كالقايب قلي هشيس كي حديبية سنت كي هره وحي كالقايب قلي ayuu yaday day wixii geeriyooday mooyana wixii kale waxa soo raacay baa la yiraahdo ugu xoogaa dada ilaa 2000 oo nin marka laga reebo dumarkii iyo caruurta ilaa 2000 oo nin ay ku soo baxeen baa la yiraahdo umrata alqada oo makkah lagu soo qabtay 2000 oo nin culimada taariikhdu waxay sheegaan hubkoodii soo qaatay buu nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam oo meel dhaxay u dhigay laakiin kulliiba waxa aad u heshiiska inay ahayd inaan la soo galin wax kaba magaalada Makkah ee ay la yimaadaan seefaha ku jira galka saasa ku qoray heshiiskii dabatan way soo baxeen waxa ay sheegeen culimada taariikh markuu sida Muusa ibn Uqba ninkii loo oran jiray markii ay dhaxda yimaadeen ayuu Nabigu kaleey salaatu wasalaam u xufray in hubkana halkan la sii dhigo wuxooga ciidana hubka uu ilaaliyana in meesha lagu reebo dabatan ay sida ku galaan magaaladii Makkah ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam makkah ayuu galay isagoo hashiisii al-qaswa loona jiray fuushan muslimiintuna seefahoodii ay sitaan seefahuna ay galka ku jiraan talbiyadii la akhrinayo allah ama takbiirtii iyo talbiyadii yacni la wado ayay galeen magaalada madiina labayk allahumma labayk labayk laa shariika laka talbiyada taasaa la ilaah iyagoo ay taa akhrinayaan waliba waxay sheegaan culimada taariikhina ay galeen isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hor socdo saxaabigii loo oran jiray Cabdullaahi ibn Rawaaha Cabdullaahi ibn Rawaaha gabayaab u ahaa aad u gabay badan nin ansaari aad u gabay badan buu ahaan jiray isagoo saxaabigaasi hor socdo oo uu gabayna akhrinayo gabay uu akhrinayo leey khallu bani al-kufara an sabiilihi al-yawma tadrib al-yawma nadribukum ala tanzilihi ضربا يزيل الهام عن مقيله ويذهل الخليل عن خليله قبع عينك أصلي سقو ترني يبال لي ويذهل الخليل عن خليله سقو قبع ترني يولا أن كفارت المهيدة وضضا وبنائي النبي عليه الصلاة والسلام أن ما أنت وحن إذا كنت بين تنزيل كي ألا سودة كي قراء اسمان إذا كنت بين مضح قوينية
oo ku kasto saaxiiba saaxiibkii ka fogeynaya gabayga alfaadiisu way isweydweydaarsantay saa loo soo guuriyo laakiin gabay buu la hor socday ولذلك با روايات كقارقود وحشك عمر بن الخطاب وحيولها وفي حرم الله تقول شعر وبين يدي رسول الله سقول الله الله يبا ليلي يا عبد الله بن الرواح وحقولي وارما إلهي حرم كيسة إيا النبي محمد هرتيساد ولقبي كسية ترينيسا عبد الله بن الرواح وبقولها وحي روايات الترمذي شيخ حتى إنه نبي كويري خلي عنه يا عمر فلهو أسرع فيهم من نضح النبل اسكدا يعني ناف عمره ما أنت يعني جاب يجلس كجمد مدبضن أنا بحلق الله طورا ما جمون الله طورا كجمد مدبضنة إسكت ده أبو كيري واحد قال إن مقالة دي مدينة هاي بلن كوحوها إن يسدح مال موت شوغان سدح ده مال موت المسلمين تعمرو ده ضص ما يسنا يعنى إن إني من كعربد أما قريش أي أبن ما يسمى مقالة ده ده بيتناوح أي أب حنبال لأن ما كي مشركين تهاي بور طلع لها قعيقان يعني قعي قعان بالله لها بورته بورته أصبح يبحن وبورته وقوية كحيته كعبدة حاجة وقوية هي كعبدة كحيته عندما تنبورته كسوء يجيين بالله يدي يقول سوشا كين يولا نمان كي قريشة قلدي نقتك قد وهنتم حما يثرب أن حمد يثرب بأن نمان كي كمبشر كدك توقع حنتين ما كنا عضوه نفمل أن نمان كي قريشة يقول سوشا كين oo raba inay eegaan nabiguna wuxuu ku yiri walaalay Cali sallallahu alayhi wasallam nimankaasi ay tun jilaa idin ka dareeminay kaamada marka soo gashaan saddexda shawta ugu horeeya yaani waa toddoba jeer baa la tawafa saddexda tawafa ugu horeeya gucla ku maraba la yiri idinku aan xiimaya oo ordaya oo wali baba uu nabigu tilmaamay dibac sameeyo yaani labada rukni wali baa inta u dhaxeysa xoog iyagoo abaar soo ordaya eeno garab ka midigta muujinayo go'ay halkan ka hoos marinaya yaani waxa soo dhimi waxa ay tilmaamayeen in nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam yaan la idin tun jilaacsanay ha arkaan nimankii quraysheed inay wali rag xoogan tihiin markay arkeen nimankii oo ordaya iyo sida ay u tawaafayaan ayay waxay ilaahay wallahi wixii la ino sheegay waxba kama jiraan nimankii waa kuwan oo waa ha walaa ajlad min kada wa kada bay isku yidhaahdeen baa leeyahay su saxiix muslim dhigayo saddexdii shaqad markay arkeen muslimiinta iyo cararaya war nimanka lahaydeen xumad baa wareeriso nafti baa haysata soo kuwan orod ba ka bixi waaye meeshii ba gucla ku maray baa la yiri gaardiska ku maray ma jirto nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhamaysteen tawaafkii ay sacyigii sameeyeen bayna safa wal marwa la sacyinayay markii marwa la gaaray toddobadii shawt baa ay dhamaadeen toddobadii wareeg ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri halkaa ku qala oo xiirta halkaas baa xoolaha ay wadeen ku qaleen oo la xirtay dabeytana saddex maalmood buu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam sidii ballanku ahayd subaxii afraad ayay war soo direen quraysh ay leeday ballan baad nala gashay ahaa inaad saddex casho qura joogto naga bax hadaba noo dhaaf magaaladayada riwaayadka taariikhda qaar aan xogoonayn baa wuxuu nabigu u tilmaamay baa la yidhaahdaa war waa guursanaya waa kaasi aan joogo waa diideen ala kulli xaal heshiiskoodii buu nabigu fuliyay calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu amray in laga soo baxo magaaladii maka ahayd markii saddexdii maalmood dhammaatay waana markay soo degtay baa la yidhaah aayaadkan qur-aan ilaahay leeyahay laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraam إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا وكوي سلح الحديبية صحابة بداما قارهان عمر لها ميان إلهي الرسول كيسا ميان إننا نوشيقين يعني إنا إنو سوعم رئيسان إنو أمو تما حيران إنو نبو كلها مصنت كانت خوي لعنوك إلهي بامركا القرآن سعودة إلهي لقد صدق الله رسوله الرؤيا إلهي نبيك عليه الصلاة والسلام رياديسي وأدبيي أهيد قالي دونتين أو قالي دونتين مسجد الحرام هدي الله إله هذا إذنكو آمنين ونبط قبا ومضح حيرانيا وبركين قابصانيا وإذن عدنك بغانين إن قضية داسنا سيدي الله وشيغي سبحانه وتعالى يود عضي نبيك عليه الصلاة والسلام ركو مقالة كسو بحييب الله إله هذا أيها وحكا صوت دبع عررتي إنير oo u dhalay Xamse oo yaa ammo leh
inaan yaro Xamsa dhalay ba ka soo daba carartay oo rabtay inuu raaco Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam ay soo raacdo Nabiga waa la soo qaaday inantii yaraydna Xamsa wa taa inuu wuxuu ku shahiidayay qaswatu Uhud waxa soo qaaday ba la dhahay Cali ibn Abi Talib dabeytana saddex nin ba isku qabsaday ana inanta qaadaya ana qaadaya Cali wuxuu yiri ana qaadayo deynanti waa tan oo aniga gacanteeda soo gashay waxa kala ku qabsaday saxaabadii uu Nabigu walaaleeyay waxa kamid ahaa ba la yiraahdaa Zayd ibn Haritha saxaabiga loo oran jiray iyo Xamza Zaydna wuxuu yiri anuu walaalkay ahaayo Nabigu ila walaaleeyo ana qaadaya waxa kale oo isna yimid Jaafar ibn Abi Talib oo ay Cali walaaleeyeen Cali Jaafarna wuxuu qabay inan san yar walaashi habar yartid yani isagii aadeeyay Xamza iyo Jaafar baa laba gabdhood oo walaala kala qabay Jaafar wuxuu yiri warana taana habar yarteed ila joogtaaye ana qaadaya buu yiri saddexdiina waa isku qabsadeen inantii Nabiga la isula yimid Cali salaatu wasalaam Nabiga u garnaqay wuxuu ku yiri Nabigu Cali salaatu wasalaam garti al khalatu bimanzilati al um habar yartu halka hooyaday joogtaa buu Nabigu Cali salaatu wasalaam yani inanta habar yarteed baa lagu daraya marka inantii waxay raacday inuu Jaafar ibn Abi Talib ibn Sokhayy waxana lagu raaciyay sababta inuu qabo habar yartii dabeytana Nabigu wuxuu yiri Cali salaatu wasalaam al khala bimanzilati al um habar yartu waxay dhacaysaa halka hooyadeed bay tagaysaa culimada qaarkoodna waxay dhahaan waana kii Nabigu sheegay Cali salaatu wasalaam inaan labada la wada guursan karin marka waa hayn kara inan iyo habar yartid ama inan iyo eedadad la iskuma qabi karo waxyaabaha ghazwada tan ama waxaan leeyahay cimradan markii laga soo laabtay dhacay waxaa ka mid ah sarif meesha la yidhaahdo markuu Nabigu maray Cali salaatu wasalaamna wuxuu aroostay oo la aqalgalay gabadhii loo oran jiray Maymuna bintu Xaris saxaabiyadii loo oran jiray Maymuna inkastoo Ibn Cabaas uu yidhaahdo fil xaramna uu isagoo cimrada xidhan buu guursaday laakiin kadib buu la guri galay laakiin sida Raafic ibn Khadiji ay sheegay Abi Raafic sida uu sheegayo iyo Maymuna lafteeduba oo dhacdooyinka waxyaabaha culimadu ku rajaxaan ra'yigooda kamid ah Abi Raafic oo leh anigu xabanahay ninkii Nabiga iyo gabadha u dhaxeeyay oo la soo hadlay iyo Maymunaati la gursay labaduba waxay leeyihiin Nabigu Cali salaatu wasalaam isagoo aan muxrim ahayn xalaala ayuu guursaday yani waxaanu naqaanaa sida uu Nabigu sheegay Cali salaatu wasalaam qofka hadduu ixraam xidhan yahay inay mamnuuc ka tahay maxay guurku waa ka mamnuuc qofku mar hadduu ixraam xidhan yahay ولذلك بين لبضان صحابي وحي لي نوح نبي وقرص دي عليه الصلاة والسلام مركو حلالو بي قورك يوضم أنا عمرضي يوضم كنا معطي أي نبي عليه الصلاة والسلام قرص دي تبدا عم الصحابي الداسنا وقت قاس بن نبي وقرص دي معركة مؤتة وحي انه هكا كقلينا الدقال كاله والله يدا دو الدقال كي مؤتة waxaana lagu tilmaamaa dagaalkani marka xagga dadka leego waa dagaalkii ugu weynaa ee muslimiintu la kulmeen intii uu Nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam waana dagaaladii koowaad ee markaasii dhulka kristanka laga dagaal galay waxay ku tilmaamaan muwaarikhiintu sanadkii 8-aad ee hijriyada meelahaas ayay dhacday Mu'ta waa magaalo yar oo Shaam ku taala oo Baytul Maqdis ay marxalatan u jirtaa bay dhahdaan macrakadan waa isku dayaan inay culimada taariikh sababayaan qaar ahaan ninka waaqidi la yiraahdo oo aynu naqaano fi cilmi alhadith oo dhaif yahay riwaayadiisu aanay xog badnayn ayaa isagu sabab u sheegaa wadaa sababtu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu direynin loo jiray al-Harith ibn Umayr al-Azdi saxaabigaasi buu diray waraaq baana loogu dhiibay baa la yiraahdaa Busra xaakimkii xukumayay Maliku Busra ayaa waraaq loogu dhiibay waraaqdii isagoo soo wada ayaa Shurahbil ibn Amr al-Ghassani ninka la yiraahdo oo uga wakiil ahaa Qaysarka yacni Bulqaan oo dhulka Shaam ah ayaa qabtay dabeetana wuu xidhay dabeetana wuu dilay caadana may ahaan jirin in fususha la dilo ergada iyo dadka la isu soo diray warka sida in la dilana wax caada ama ahaan jirin taasaa sababtay buu leeyahay ninka la yidhaahdo al-Waqidi in dagaalkani u dhaco laakiin asalka waxaanu leenahay waa waqti jihaad kibal la sharciyeeyay sababtaasi ama jirtaa ma jirina wax badan oo looga baahnaaba ma jirto waqtiga kan
nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey markaa ciidan. Waxaa la yidhahdaa ciidankii ugu badnaa ee dabad loo saaro waqtigan ilaa hadda ayaa la diyaariyey ciidan 3,000 oo nin ka kooban ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam diyaariyey. ciidankaasi 3,000 ee nin ka kooban, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibnu Xaritha baa madaxu ah. Zayd ibnu Xaritha, in qutila Zaydun fa Jacfar buu nabuuyay. Zayd haddii la dilana, Jacfar baa madaxu noqonaya, waa Jacfar ibnu Abi Talib. Wa in qutila Jacfarun fa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa. Jacfar haddii la dilana, ciidanka waxuu hogaaminaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi ibnu Rawaaxa. Waxaa muuqata saraayaadkii iyo ciidamadii hore uu dirayey madax caynkana hore umaynan arag. Yani in la yidhahdo hebel baa ciidanka wadanaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya. Laakiin macrakadan waxaad moodaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr nin oo madax aynu tilmaamay, saddex amiiro, mid waliba imaaradiisu ay ku xidhantay ka kala geeridiisa. Hebel baa madaxa, hadduu dhintana hebel baa ciidanka wadaya, hadduu dhintana hebel kala wadaya. ixtiyaadka ama feejignida dheeraadkii uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay inuu hadday wax tilmaamayso waxay inoo tilmaamaysaa ciidanku socodkan uu socodli doonaa waxay u muuqataa inay tahay akbar dowla fi lcaalam waqtigaa jirta, waa dowla albizantiya, waa imbaraatoriyadii bizantiyiinta la odhan jiray ee dee yurubta hoosoo dhan xukumi jirtay ilaa iyo inta laga soo gaadhayo maxay shaam oo dhan ilaa iyo carabta qaybteedan san oo dhan waa dowladdii ka teelin jirtay ilaa masar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in ciidankanina uu baxo 3 nin ay madaxda u ahaadaan. Culimada qaarkood waxay soo arooriyeen xadiis uu nabigu saxiixa u sheegay oo ah qaabkii dadku u dagaalgalayaan, laakiin inuu ghazwadan ahaa iyo inuu ghazwaad kale ahaa wallahu aclam. Ughzu bismillaahi buu nabigu yidhi, ku dagaalgala ilaahay magaciisa, fii sabiilillaahina u dagaalama, ilaahay jidkiisana ula dagaalama, man kafara billaah, kii alle subxaanahu watacaala ka gaaloobay, walaa taqdiru walaa taqlu, waxnaha khiyaamaynina oo qadir ha samaynina, ballamada gashaan iyo waxaasi ha buurinina, guluulla ha samaynina oo xadgudbina oo xadis iyo wax lamid ha samaynina, walaa taqtuluu waliidan walaa imra'a, hana dilina ilmo yar iyo gabadh, walaa kabiiran faaniya oday da oo iska aan nin dagaaleed ahayn, walaa muncazilan bisawmacati, iyo mid wadaad oo meel gaaray tusaga maxay iska cibaadaysanayaan isagu dagaalada iyo waxaasi ku jirin ee sawmacadiisa gaarka ah nin iska zaahida, walaa taqtacuu nakhla walaa shajara, dhirta ha googoynina iyo timirta iyo midnaba, walaa tahdumuu binaan, dahraana ha duminina. Yacni fi shariica aslan alifsaadu fi lardi ma banaan, in dhulka la fasaadiyo inay waxyaabo kale sababaan mooyaan. ciidankaas buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam nimankaasi madaxda ay wataan. ciidankii markii la diyaariyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam la sii dardaarmay nimanka, culamay taariikh waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan Cabdillaahi ibnu Rawaaxa ooyey oo dabeetana waxa la yidhi horyaa Cabdillaahi maxaa kaa oohinaya, markaasi wuxuu yidhi wallaahi adduunya jacaylna iga oohin maayo, wax kaloo iga ohinayana ma jire, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan akhriyo oo yidhi way minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, aayaddaasuu akhriyey suuratu maryam ku jirta ee ilaahay leeyahay way minkum ilaa waaridu, qof idinka mid reer nabi aadama uma jiro ilaa iyo naarta wuu arooraya, in dadku naar u wada arooranaya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa shay alla xukumiyey oo go-an oo aan muran dambe lahayn. culimadu waxay ku fasiraan dee waa jidkan siraada la wada maraya jahanamo ku hormara, marka nimaan meeshaan u arooraynin ma jiro, nimaan jahanamo soo arkaynin ma jiro. dabeetana wuxuu yidhi baa layidhi falastu adri kayfa lii bisuduuri bacda alwuruud, garan maayo gartay aroorka ah inaan cokani kaga noqo, yacni inaan ka laabmi doono, layma sheegin buu leeyay, inaan naar u arooray unbaan hayaa buu leeyay. ilaahi thuma nunaji aladiina taqaw wanadaru aalimiina fiiha jithiya bay aayadda qur-aani tilmaamaysay, waxaan kaga tegayaabaa ilaahay yidhi subxaana watacaala kuwa aalimiinta ana meeshaan kaga tegaya, thuma nunaji aladiina taqaw, kuwii alla ka cabsaday waan badbaadinaya, kuwa aalimiinta ana waan kaga tegayaabaa ilaahay yidhi subxaana watacaala.
wuu baxay baa la yidhahdaa ibn Rawaha, isagoo gabay tirinaya baa la yidhi, laakinanii as'alu arraxmaana maqfiratan wadarbatan dhaati farqin taqdafu zabada aw tacnatin biyadaya xarraanin mujhizatan bixarbatin tunfidu alaxshaa'a waalkabada xata yuqaalu ida marraw calaa jadathi yaa arshada allahu min gaarin waqad rashada. Gabay buu tirinaya uu leeyey, laakiin waxaan rajaynayaa ila ay dambidhaafkiisi iyo naxariistiisu inay soo gaadho ilaahay dartii in warmaha ay iigu dhacaan qaar intay halkaa iga galaan caloosha xagga kale iga booda, yacni wuxuu leeyay inaan shahiidnimo ku dhinto, ayaan ilaahay ka rajaynayaa gabay ah isagoo sii tirinaya ayuu baxay baa la yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidankan waa sii nabadgeliyey. ciidankii markii ay meelihii loo tilmaamay tageen meelo ku dhadhow, ayay war heleen ah muslimiintii in ciidan aada u tiro badani kasoo horeeyo. riwaayaat almuarikhiin waxay sheegaan dadkii ay la kulmayeen ama ay ka hor imanayeen wuxuu noqday ciidan gaadhaya bay dhahdaan ilaa 200,000 oo askari, iyagu 3,000 bay wateen, oo aan leenahay waa jeeshkii ugu badnaa ama ciidankii ugu badnaa ee uu nabigu diro calayhi salaatu wasalaam. laakiin markan dagaalku wuxuu qabsaday inay ka hor timaado dowladdii akbar dowla fi lcaalam fi hada alcasr, dowladdii casrigaasi ugu weynay dunida, ciidamo 200,000 oo askari gaadhaya ayaa kasoo horbaxay. warkaa markay maqleen ayaa la tashaday, waxaa la yidhi war maxaynu yaalla, sidee la yeelaya, waa kanoo ciidan badan oo kale ayaa inaga hor yimi, ma sugna. oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga badh baa waxay dhahdeen nabiga waru diro oo u sheegno dee waqcaddu intay leegtay iyo waxay isbedelaya saytay, hadduu markaa madad inoo soo diraya taa kuleyn kalena aan aragno, haddii layna leeyahay sidaa ku dagaal galana aan ku dagaal gallo. ragga badhna waxay dhahdeen war waxba waraaqdayna nabiga u qorina aan dagaal gallo. cabdillaahi ibnu rawaxa raggii maalintan dadka boorinaya ka mid ah ninkan gabayaagaan idin sheegaya wuxuu lahaa, yaa qowm, waxaa laga sheegaa inuu yidhi ibnu isxaaq kastoo biduuni sanad uu ku aroorinayo, yaa qowmi wallaah ina alatii takrahuun lalatii kharajtum tatalubuun. waa ragga uubu ku yidhi baa la yidhi waa riyaadhehe, waxaanaa maanta iska soo nabaysaan ee aad nacaysaan waa waxaa usoo baxdeen, inaad shahiidnimo heshaan baa usoo coteen oo usoo baxdeen, tii baana dabada kasoo gejinaysaan aad iska soo nabaysaan. wamaa nuqaatilu naasa bicadadin walaa quwatin walaa kahra, weligayana dad kulamaanan dagaalamin buu yidhi, tiro iyo xoog iyo tayo midna kulamaanan dagaalamaynin. walaa nuqaatiluhum ilaa bihada diin aladii akramana allahu bih, wuxuu baanu dagaal ku galayna diintan ilaahay nagu kareemeeyey ee inawadiya dagaal galle ixda alxusnayeen midun baynu helaynaa, ama waa shahiidoobaynaa jannaynu geli, ama waynu guulaysano nimanka waynu jabin, wax inaga khasaaraya marnaba ma jiraane dagaalka ina wadiya, imaa duhuuran wa imaa shahaada, guul iyo shahaada waxba kama dhexeeyaan buu leeyay, meel aw laalaabataan iyo noqnoqosho ma jirtee, warsaa inuu socodsiiya. erayadaasi baa la yidhaha cabdillaahi ibnu rawaaxa uu tilmaamay ciidankii waa xamaas geliyeen, dabeetana waxaa la yidhi maxaynu meesha la fadhina, war inay dagaal geliyeen. 3,000 ee nin iyo 200,000 ee nin baa dagaal isku waajahay, oo raayada u sido Zayd ibnu Xaritha xibbi rasuulillaahi sallallahu calayhi waali wasalam, saxaabigu aadka u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. waxaa la yidhaha maalinta tan wuxuu dagaalamay dagaal aada u yaab badan leh, ilaa iyo warmuhu ay ka tiro bateen iyo nabaradii ku dhacayay oo dabeetana uu ku shahaado qaatay. warmuhu markii xagga kale uga wada baxeen oo shahaado qaatay ayuu jacfar ibn abi taalib caalamkii muslimiinta u qaaday, jacfarna waa dagaalamay, xataa waxay yidhaahdaan faraskiisii wuu caqriyay, yacni ninku markuu rabo inaanu dib u noqonin ayuu faraska baqano goyn jiray baa la yidhahdaa ka dhaqaaqa, yacni faras iyo waxaad doodato inaad dee fakato ama uu kula fakado ama uu farasku dee waxaanoo nabara intuu xamili waayo uu ooda jabsada waxba kuma aha. markay rabaan inaanay hawo yaraatay carar samaynin faraskana intay boqono gooyaan bay dhaafi jireen, waxaa la yidhahdaa maalinta tan faraskiisiina intuu boqono gooyay ayuu dagaalka galay isagoo caalamkii muslimiinta sida sidii sida gacanta midig la gooyay baa la yidhahdaa. markaasuu ta bidix ugu qabtay dagaalku sidii buu u socday, tii bidixina waa la jaray, caguhu ugu qabtay baa la yidhi isagoo labada gacmood bala ilaahay bay ku tilmaameen. marka dambe laba loogu kala gooyay, adu waxay sheegaan in ay ku dhacday in 9 darbadood ku dhadhaway, 9 nabar in ku dhowey inay jirkiisa ku dhacday, dabeetana uu caalankii ka dhacay. markaas baa waxaa caalankii qaaday baa la yidhaahdaa isaguna
sida uu yani imaam al-bukhari xadiiska warinaya ibn umar wa ku tilmaamay inay ninka ku dhacday anigu kontan taacno kontan waran waan ka tiriyay buulay oo aan mid quri dhabarka kaga dhicin buulay konta kuma soo jeeday ugu dhacay yani isagoo si socdo uu ay ku dhaceen wax isagoo si jeeda ku dhacay aanu jirin buulay riwaayad kale waa ka ku tilmaamaya waanu tirinay buuro bid'an wa 90 taacnatan wa rumya waan ka hal dhowr iyo 90 nabar oo waran iyo gamoon isugu jira yani warmaha qudhi kontan bay ka badnaayeen ku dhacay jirkiisa hadii la isku daro warmaha iyo gamoonada ku dhacayna dhowr iyo 90 ayay gaariyeen sida xadiista bukhari ku soo aroortay ee saxiixa ay tilmaamayso jaafar maalinta tan markuu si cajaba u dagaalamay ayaa waxa loo dhiibay baa la yidhaahday calanka ninkii saddexaad ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam abdullahi ibn rawaah qorada taariikhda qortaa waxay yidhaahdeen mowqifku markuu adkaaday ayaa abdullahi naftiisiisa soo yara geejisay markaasuu gabay tiriyay bay yidhaahdaan isagoo leh aqsamtu yaa nafsi latanzilanna kaarihatan aw latutaawicanna in ajlaba annaasu washaddu ranna maa li araaka takrahiina aljanna gabay buu tirinaya uu leeyahay waan dhaaranayaa naf yahayeye ku dejiyey oo ku dejiyey goobta dagaal ama diid ama iyeel buu leeyahay adigoo ogol oo raba ama hore u soco ama diidana waa meeshaan ku geynayaa buu leeyahay dadku waxaan la raadinaya buu tilmaamaya naf yahay ma jannaad macaysaa buu leeyahay waxaan kugu qasbaya ku sii wada waa jannee waa dagaalamay baa la yidhaahaa ibnu cammi ayaa laf yaro hiliba u dhiibaa la yidhi wartan dhabarka ku sii adkaysay intuu laba goor ruuru iska tuuraa la yidhi dabeetana isna waa dagaal galay abdullahi ibnu rawaaxa isna shahiid buu noqday isna waa geeriyooday ciidankii muslimiinta markaa saddexdii nin ee madaxda ee caalamka u siday saddexdiiba waa laga takhallusay saabit ibnu alaqrab saxaabi la yidhaahda ayaa caalamka qaaday dabeetana markii dagaalkii waxoogaa u qaboobay lasoo baxay oo nin reer banu cajlaana baa ahaa dabeetana saxaabadii buu isugu yeedhay wuxuu yidhi shira oo saxaabayay nin kale ha loo dhiibo dagaal ciidanka muslimiinta ciddii hogaamin lahayd ee kale ha loo doorto waxay yidhaahdeen anta adaa inoo sidee halka umaynu dagaalka wadaynaa sid masjidayabuu anigu yidhi nin kaleoo muslima cid kale ha loo doorto ma ana bifaacid dabeetana dadkii markay wada hadleen ciidankan markan waxaa la socdo ka mid ah raggii intii sulxigan lagu jiray soo islaamay waxaa ku jira khaalid ibnu waliid markaasi waxaa la doortay markaa in khaalid loo dhiibo calanka waa goobtii koowaad ee markaa khaalid ibnu waliid ciidan muslimiina uu hogaamiyo iyadoo aan cidi soo dooran oo nebigu soo dooran oo cidna soo dooran oo askarta ka mid yahay meesha uu soo dagaal tagtay ayaa loo dhiibay calankii muslimiinta khaalid wuxuu ahaa runtii nin qaabka loo dagaalamo aada khabiir ugu ah funuunta caskarigana cabqari ku ah yacni ilaa xad bay tilmaamaa sida shiid khatiib uu tilmaamayo kale wuxuu leeyahy ilaa hadda ninkaasi istraatiijiyaadkiisii dagaal iyo qaababku u dagaalami jiray waqtiga kan xataa ayay yihiin buu leeyahay kuwa la daraaseeyo kuliyaat alxarbi alcaalamiya lagu daraaseeyo saxaabiga kani runtii faniga kan ilaahay futuux buu ka siiyey yacni bini aadamka qofba ilaahay fan uu fura culimmada waaweyne saxaabada kuma jirin raggii islaamka wax qaybta hore ka soo dagaalamay kuma jirin laakiin haddana markan dambe fii jaahiliyatiina waxay dhahdaan xataa raggii dagaalada guulaysan jiruun buu ahaa ee intatan waana ninkii muslimiinta jabiyey ghaswata uxud fardoo laydii xagga dambe ka soo gashay waa ninkii watay cala kulli xaal khaalid ibnu waliid maalinta tan ciidankii muslimiintuu dagaal geliyey wuxuu markaasi rabay qaab uu dagaalami karo walidaalik buu wuxuu yidhi si ciidankan kasoo horjeeda bal nooc min moral jabin uu ugu sameeyo wuxuu bilaabay inuu ciidankii si dib isugu shaandheeyo oo ciidamadu qaab ay u dagaalami jireen baa la jira waxa la yidhaahdo maymana iyo maysare bidix iyo midig ciidamada iyo muqadama ama tariica qaybta hore iyo saaqadoo dhabar ka dagaalanta dee haddii dhowr casho dagaalku socday ama maalmo la dagaalamay koox walba kooxa kasoo horjeeda waxay u muuqataa in rag laysbartay ay yihiin oo dee ninka kaasoo horjeeda ninka dagaalka badan ama warbaa sita ama wax kan waxaad moodaa dee qolaba qol ay waajahayso waa laysu muuqdaa ama waa lays arkaya ama waa raggaa dee seefta iska dhalginaya isu muuqda khaalid bin waliid ko wuxuu bilaabay inuu ciidanka kale wada bedelo oo ka dhigo kaanama madad ciidan cusub inay muslimiinta u yimaadeen oo kale kooxdii bidixda ka dagaalamaysa wuu rabaa midigtuu geliyey kooxdii midigta ka dagaalamaysana wuu rabay baa la yidhahdaa bidixuu ka geliyey kooxdii muqadamada ka dagaalamaysa wuu soo celiyey kooxdii saaqada dambe ka dagaalamaysana xagga hore u geliyey koox waliba markaa goob cusub bay ka dagaal gashay ciidamadii gaaleed markaa koox walba qolo aan qoladii hore la dagaalamaysay ahayn ayaa laysa soo food saaro dagaalka laga soo geliyey
oo dagaalamay markaa dagaalkii buu dib u galay waxa la yiraahdaa sida xadiidka bukhari uu tilmaamayo Khalid ibn Walid maalintan suu maalmaha sidoo dagaalamay waxa lagu tilmaamaa 9 seefood buu dhameeyay hadu waxa qiyaasta qof inta seef qaato seefto ay maranayso 8 seefood ba gacantiisa ka madhay iskama xijin buu lahaa gacantayda ila saxiifa yamaniya mooyaan safiixa yamaniya seef yaman lagu sameeyay taas oo qura maanta gacantaydu ay xijisay buu leeyahay yani isagu dagaalamay waxaad ka garan kartaa marka saxaabada tan de waxaad qiyaastaan 200 kun oo nin iyo 3 kun oo nin oo ishaya oo 3 kun oo nin la dhaqaajin kari la yahay waa inay jirtaa marka wax qeyra caadi oo ragana ay sameeyaan walidalik waxaad ka dareemi kartaa waa ciidankaasi qaadadiisi mid waliba xaq hore ku shahiidoobay aan mid qolo dib u noqon inay dhamaantood xaq hore ku shahiidoobeen ama ciidanka ninkii u talinayay marka lagu yiraahdo 9 iyo dhowr darba ku dhacday oo ku shahiidoobay waxaad garan kartaa dadkan isay u dagaalamayeen waxaad garan kartaa marka la yiraahdo axadu saxaababa 8 seefood madheen oo seeftii 9aad goobta kala baxay yaani inaad bini aadam 9 seefood ku idlaysaa inta ay qaadan karto ayaad garan kartaa Khalid ibn Walid dagaalkii wuu adkeeyay dagaal aad u adagna wuu noqday laakiin waliba wuxuu arkay dagaalku inaannu sidana ku sii socon karin therefore wuxuu sameeyay baa la yiraahdaa inta dagaalka la xoojiyo in dib labada ciidamadu kala yaro gurtaan way hadduu ciidanka kaxeeyaba la yiraahdaano 200 kun ku eriyato dee mid dagaasoo reebi maayo macrakadii wuxuu ku gabagabeeyay nooc min insixaaba in qolo waliba dib u hakato una dib u joogsato markii dagaal adag dhacay ee cid walba la dilay ee naftu isugu timi in dib nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaalka sisaan u soconayo ayaa waxyigu ku soo degayay markaasuu nabigu wuxuu yidhi akhada raaya zaydun fawsib madiina isagoo joogu saxaabadii waramayay calankii waxaa hadda qaaday zayd baa qaaday oo zayd waa la haleelay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo calankii qaaday buu nabigu yidhi jacfar jacfarna isna yani nabarka waa ku dhacay calankii waxaa qaaday buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam cabdullaahi ibn rawaaxa saxaabada wuxuu xadiidkan u sheegayay bay dhaadaan isagoo ooyay nabigu calayhi salaatu wasalaam buu sheegayay waxa qaaday buu lahaa cabdullaahi ibn rawaaxa cabdullaahi ibn rawaaxana isna la dil markii dambu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam raayadii calankii waxaa qaaday sayfun min suyuufillaah xataa fataxa allahu calayhi seef ka mida seefaha ilaahay ilaa yow alla subxaana wa tacaala gacantiisa ku furay yani Khalid ibn Walid nabiga u bixiyey markaas inuu yahay seef ka mida seefaha alla subxaana wa tacaala waxaa qaaday buu nabigu leeyahay calankii seef ka mida seefihii alla subxaana wa tacaala waxaa lagu tilmaamaa dagaalkani markuu laba maalmood ugu yaraan soconayay qaab dagaaleedkiina uu bedelay noocan cusub uu u dhigay waxay ku gabagabowday baa la yidhaahdaa in labada ciidan markii uu dib u kala saaray in qolo waliba meesheeda ay joogto oo aan hunguri dambe soo qabanin nimankan tirada badan lena inay weerar soo qaadaan muslimiintiina uu halkooda ku hakiyo oo marka ay noqdaan laba ciidan oo ismari waayey oo iska kala tagay inay noqdaan maalinta tan muwarakiinta qaarkood waxay tilmaamaan muslimiinta ilaa 12 nin baa ka geeriyooday cala kulli xaal dagaalkani wuxuu ku dhammaaday uun iyadoo saari weyna argoosi weynaanay muslimiintu soo samaynin oo dee ciidanka ay la kulmeen uu ciidan kayru caadiya yahay dagaalkiina uu u gabagaboobay ama uu dhammaaday labadii ciidan oo dib u kala gurtay saas buu kaga soo celiyay ciidankii meesha xaadiitan saasi u xoog badanayn waa kuwa ku tilmaama mujtamacii xataa in laga yara cadhaysanaayo lalahaa yaa firaar farartum fii sabiili illaah waa soo yaacdeen iyadoo laleeyo xadiidkaasi uu nabiguna leeyay laysuu bilfiraar walakinahum kilaa may soo cararin waa rogaal celiyayaal insha allahu tacaala nabigu uu tilmaamay mu'ta iyo dadkan muslimiinta ee ku geeriyooday ee shahaadada ku qaatay waxaa kaaga filan xadiidku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ee bukhaari ku yaala maa yusirunii aw qaala maa yusiruhum annahum cindana kuma faraxsana iyagu ama annaguba kuma faraxsanin kooxdaas inay inaga nala joogi lahayd buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam yacni shahaadada waxay ajar ku heleen walidaalik baa waxaa loo keenay baa la yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam sida musnadu imaamu axmed ah xadiidka ku sugan sanadka saxiixi uu sheegayo shaakir uu leeyahay waa saxiix caruurtii jacfar ibn abi taalib baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyadoo gabadhii daa u yaraa calacaliso
markaas uu nabigu taaruurti la ciyaaray buu madaxa u xiiray buu yiri madaxa loo xiiray markaas uu hooyadeed wuxuu ku yiri al-ila takhafini alayhim wa ana waliyuhum fi dunya wal akhirah nama kuwan baad faqri uga baqaysaa buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam ana anigu waligooda dunya akhira ma anigu mas'uul ka ah oo kuwa ka u gargaaraya miyaad uga baqaysaa buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam ee waana kuwa xadiiska nabigu ku tilmaamayay جعفر بن أبي طالب وقلين لهي قعمه سبالة لقبة لي وشنده قصيده لي جعفر الطيار في تاريخ لغة المامة يعني ولا ما تاريخ مركي كور رميا جعفر كي دولي شرين وياهي وأنا حديث كاسي النبغة المامة عليه الصلاة والسلام إنساسي لقبة لي أن أدين معركة ذا هنود نسوق بقبينه مؤتمر كي أيد عدي كذب waxoogaa muddada ciidan weyn inay muslimiintu la kulmeen oo sidii la filayay aanu dagaalku u dhicin in kasta inoo dhan karno waa guul daaciidan 3000 inuu 2500 kun intuu helo la dagaalamo dad badan ka dilo hadana saa lagu kala taga laakiin carabti meelaha joogtay waxa ay soo hungureeyeen inay muslimiinta la dagaalami karaan ama soo weerari karaan dabeetana waxoogaa ciidamada ay leeyeen bay meelo ku ururiyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan kale ayuu diray markan oo uu hogaaminayo madax uu uga dhigay ninkii loo jiray camar ibnu caas oo isna soo islaamay haddana camar ibnu caasna wuxuu soo islaamay intan lagu jiro sulxu xudaybiya isagii khaalidba marbay wada yimaadeen bay ku tilmaamaan muwaarikhiintu camar ibnu caas waa daahiyat alcarab ninkii loo jiray saxaabiga ahaa camar baa ciidan lagu daray markaa waayo waxay dhaahdeen aabihii ayay qoladani dhashay ala kulli xaal camar baa ciidankii la baxay markuu meeshii meelu dhow marayo ayuu isna war helay ciidankani inuu aada uga badan yahay ciidanka uu wato carabtan meesha isku urursatay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu usoo war dirtay dabeetana nabigu ciidan labaad oo raggii muhaajiriinta iyo ansaarta iyo raggaas ay ku badan yihiin oo 300 ninka kooban oo 30 faras wataba la yidhaah oo kale ayuu diyaariyey oo cumar iyo abibakar iyo raggaas oo dhami ku jira dabeetana wuxuu madax uga dhigay abaa cubayda abu ubayda ibn al-jarrah ahad 10 al-mubashirin min kamida oo nabigu ninku ku tilmaamay inuu yahay aminu hadhihi al-umma umada nabi maxamed ninka uu aaminsan buu nabigu sheegay alayhi salatu wasalam inuu yahay kana mid runtii dagaalyahanadii waaweynaa ee islaamiga ragi futuuxaadka ilaahay gacantooda ku furay dhul badan oo dunida kamida ubayda ayaa markaa la diray baa la yidhaahdaa oo isna ciidankaasi wata waxay ku tilmaamaan mubaarakiinta qaarkood ciidankii hore 300 nin buu markii hore watay camar ibnu caas 200 nin buu markaa laga dabageeyay oo uu wato abaa ubayda ibn al-jarrah mubaarakiinta qaarkood waxay tilmaamaan ninka la yidhaahdo camar ibnu caasna waxaa madax looga dhigay markaa wixii acraab iyo waxaas oo dhan nimanka muhaajiriintana waxaa la yidhaahdaa wato abaa ubayda ibn al-jarrah meeshii markii la isugu yimi nabigu wuxuu faray inay tatawaca yeelo oo isaqbal oo saasi ku dagaal gala baa la yidhi qisaska la sheegay waxaa ka mid ah salaadii ay tukinayay laakiin ciidankii oo dhan camar ibnu caas baa yidhi isagoo daabu cubayda raggii muhaajiriintii hore ka mid ah ayuu laakiin camar ibnu caas yidhi war adigu madad baad ahayd taakulayn aniga laygu soo taakulayaad ahayd ciidankaana watay marka imaamnimadiisa ciidanka anaa iskale buu yidhi anaa tukinaya isagaana tukiyay baa la yidhaahdaa waayo waa ta qisa la soo tilmaamaa xaadiistu ay soo arooriso oo ku saabsan camar ibnu caas meeshu meel aad u dhaxan bay ahayd baa la yidhi badan habeenkii buu ixtilaamay yacni waa jinaaboobay dabeetana salaadii subax baa timi dhaxan kayru caadiya dhacaysa waana dee goob dagaal oo carabta banaanadeeda ka mid ah wuxuu ka cabsi qabay markaa hadduu maydho inuu ku dhinto uu iska gebagabaystay intuu gabagabaystay buu yidhi waana tukinaya waxaa la yidhi ma ninkaagan jaraabaysan baa nagana tukinaya maydhanna waaye wuxuu yidhi ilaahay isagoo qur-aanku yidhi walaa taqtuluu anfusakum nafihina hadilina anigu biyahan ismari waqtiga kan waa naftaada dile waa gabagabaysanaya gabagabadaasaan idinku tukinaya sidii buu yeelo iska gabagabaystay dabeetana ciidankii buu sidii ku tukiyey nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii lasoo noqdo la yidhi ninka kani sidaana wuu sameeyey nabigu ijtihaadkiisana wuu usuga inay sax tahay haddii qofka muslimkii biyaha ay xadka gaadhaan uu ka baqo inay naftiisa waxyeelaan inay u banaantay markaa weyse iyo janaabo kay tahayba inuu ka dugagabaysto ama booraysto inuu dabeetana uu iska tukado
ciidankii muslimiinta ee dambe markii ay yimaadeen meesha tan ay weerar ku soo qaadeen waxa la yiraahdo nimankii gaaleed waxba may dagaalamin waa baxsadeen waana kala yaaceen xamladanina insha Allah yana waxay ku soo gabagabowday in ay muslimiintu soo guuleystaan ama nimanka carbeed ee hungurigu mar soo qaaday in la wada waabiyo aan ciidana ka soo bixin waxa kale laga faa'iideeyaa bay dhahdaan qofku wax haduu ku fiican yahay in madax looga dhigi karo dad kale oo wax badan oo kale kaga fiican meesha tan goobtan dagaal waxa madax looga dhigay Cumar ibn Caas inuu hoggaamiyo maca dalik bay dhahdaan qaar ka fadhiya khayr ba badna iyagoo jooga Cumar iyo Abi Bakar iyo raggaas iyagoo jooga ayaa looga dhigay waxaa la mid ah bay dhahdaan Khalid ibn Walid iyadoo laga yeebo saxaaba waaweyn oo muhaajiriin ee raggan inay joogeen haddana Khalid baa la yidhi ciidanka hoggaami marka macnaheedu maaha qofku haduu cibaado iyo fadhi badan yahay wax kasta inuu isagu dadka u horeyn karo taas waa mid tan labaadna waxay leeyihiin isagoo kii fadhiga badnaa uu joogo mid mafduulo laga fadli badan yahay haddana wuu hoggaamin karaa dhibi kuma sugna wallahu aclamu billahi tawfiq anaa ugu joojinaya.